degmada Duqaale ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyay kulan maalmahan uga socday odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha halkaasi dega iyadoo go'aamana laga soo saaray kulankaasi baar dheer waxa warbixintan ka soo diray Maxamed Gaarne qodobada go'aannadaasi oo ay qalinka ku duugeen odayaasha iyo salaadiinta beelaha afgamee oo uu shir ugu soo gabagaboobay degmada Duqaale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa saxaafadda ugu waramay Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane oo ka mid ahaa qol wadaanada shirkaasi hadasha sidda masuuqa isku raacday inay u raacisay caawa islaamka oo muqaamadan la taageer jeergaroon kula jiraan colaadda uu soo abaabulayo qabqabla barriyale oo markaa iyadana taasna hadduu ka tanaajil waayo laga jeergaroo insha allah qaybta saddexaad qow saddexaad waxaa weeye in salada laga qadgeliyo maxaa shacabka u dhashay gobolka oo wixi kale ah oo dhamaatay ku saabsan waatashi in dadku ay waatashadaan insha allah qodobka farxad waa in la dhiso guurti afsana xilliga ku haboon qodobka shanaad waxaa weeye baaqna wadeed oo beesh u jeedinayso dhammaan beelaha deriska la ah oo dunshisiin lagu baaqay oo mufuud loo qalabdiray qodobka lixaad waxaa ka mid ah in wakti wax garab ah oo loo beesh ah oo salaadiin sodaaminaya sudan cabdaas loo diro magaalada Kismaayo qodobka toddobaad oo ahayd in qodobka hor laga dhigada waxa ay tahay oo qodobka miisaan in ay ciidamada dalka kasoo shidda si shuruud la'aan uga baxa dalka Soomaaliya in marka la shidayna afsame oo beesha la isugu yimaado bisha shanaadka bisha dambe October inaad u yidhaan wixi kale waxaa weyan waxbaaqiyaad ku saabsan inaa daaq loo soo jeeda dhammaan hay-adaha caalamiga inay caawiyaan shacabka Soomaali gaar ahaan dowladda jubbooyinka iyo wixii colaadaha ka socda gobollada qaarkood sida dashabeelada dhashay iyo iraan iyo inay dadka walaalahaasi shirkaasi ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay guddiye la xiriira fulinta qodobadaasi waxaana guddi ka kooban dhaqanka uu horkacayo ugaas xuseen ugaas maxamuud qorane loo igmaday inay xiriir la sameeyaan hogaanka dhaqanka beelaha sade si looga hortago colaad dhex marta beelaha afsame iyo sade si kastaba haatee shirkaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli degmooyin ka tirsan gobolka Injiro ay ka socdaan abaabulo ku aadan maleeshiya ururin kuwaasoo xildhibaan bare aadan shir hiiraale ku sheegay inuusan ka baaqsan doonin warar ay ku qaadaan magaalada Kismaayo taas oo ay ka farmaroojiyeen awooddiisa xogaga islaamiyiinta